رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومال حسن علي خيرايا ساعدي لصودها في بوقشة كتغي عسبتالك اردوغان اغا استغفر ولا دقي انشنيراتي تركيغا كودا وعمي ويراركي ودادا مقدشة يافكوية خيرايا وغهورين واربحين كوادان حالة دعاث ماذا انشنيراتا كدقي سيمامولك عسبتالك ايا دقا تيرتا سيدوك لرئيس الوزراء الصوماليا يا بلانقا دينو ان دولة الصوماليا اي غريب استاقي دونتو موادين انتا تركيغا هاي وحيالدو soo gaadhay iyagoo waadagaya walaalahooda Soomaaliyeed kana shaqeynaya horumarka dalka Ra'iisul Wasaare Khayr ayaa sidoo kale xusay in shacab iyo dawladda Soomaaliyeed aysan loobi doonin garab istaagga ay mar waliba u leeyeen yihiin dawladda Turkiga Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay dawladdu ay ku dadaali doonto daaweynta dadkaasi ku waxyeeloobay qarxii sabtidii la soo dhaafay lagu weeraray injineerada Turkiga xilli ay ku sugnayeen barkaantarool oo ku taala afgooye tan iyo wixii ka dambeeyay sanadkii 2012kii Turkiga ayaa taageero kala duwan u fidinaya dawladda Soomaaliya iyagoo mashruuc badan ka fulinaya gudaha dalka dawladda Turkiga gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sidoo kale dhawaan sheegtay in aysan weerarada Al-Shabaab hakin doonin hawlaha ay ka wadaan Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Telefishinka Caalamiga Star TV